calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobta furuda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada talaada khudbad xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah saciidan oo shaaciyay arin ay isku hayaan budland iyo dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo waxa uu siyaasadda madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa gabi ahaanba diidanahay madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo wareysi gaar ah siiyay Universal TV ayaa ka hadlay khilaafka soo noqnoqday ee maamulkiisa kala dhexeeya dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan filaa Soomaaliya Saciid Dani ayaa marka hore eedeyn culus u jeediyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo wuxuuna sheegay inuu diidan yahay nidaamka federaalka ee ka jira dalka sidoo kale Dani ayaa shaaca ka qaaday in uu san jirin khilaaf weyn oo ka dhexeeya Puntland iyo dawladda federaalka balse ay ka soo horjeedaan siyaasadda qallafsan ee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo waa muhiim in la fahmo oo si sax ah loo sharaxo waxa Puntland iyo dawladda federaalka isku hayaan laakiin waxaan idin cadeynayaa in uu san jirin khilaaf weyn balse ay ka soo horjeedaan siyaasadda madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhamaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu wareysigaani ku yiri madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani Dani ayaa sidoo kale ku eedeeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday inuu ku tuntay dastuurka iyo shuruucda u taala dalka sida uu hadalka u dhigay maadaama uu xakameyn waayay inuu dastuurka ku dhaqmo Puntland ayaa ka mid ahay maamulada sida weyn uga soo horjeeda dawladda dhexe gaar ahaan hanaanka ay u wajahayso doorashada dhacaysa sanadkani aynu ku jirnaa 2022-ka si kastaba ha ahaatee shirka uu ku baaqay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ilaa iminka kama soo jawaabin Puntland iyo Jubbaland maadaama ay tahay labada maamul ee sida weyn ugu soo horjeedo filaa Soomaaliya kuwa kale gacanta ayayba ku haysata xamar ayayna u joogaan hase ahaatee labadaasi hadday diidan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday shirkaasi sidaasi ayuu kaga fashilmayaa dhinaca kale Turkiga oo soo bandhigay kumandos gaar ahi oo loo tababaraya Soomaaliya dalka Turkiga ayaa muddaba wuxuu doorka ugu weyn uga jiray tababarka iyo qalabeynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan Turkiga ayaa sheegay inuu Soomaaliya u diyaarinayo ugu yaraan 16,000 oo askari oo xirfadayaal ahi kuwaasi oo qaba tababarada ugu dambeeyay ee caalamka ee ay bixiyaan dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO warbaahinta caalamiga ah ee ku hadla afka dawladda ee Turkiga ee TRT ayaa soo xigatay warar sawirro ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhiga Turkiga oo soo bandhigtay muuqaalka askar ka tirsan kumandooska Soomaaliya oo haatan tababar ugu socda dalkaasi Turkiga isla markaasina tababar caalami ah la siinayo 300 oo askari oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka ayaa la baraya mabaadiida kumandooska gaar ahaan barnaamij ku saabsan la dagaalanka argagixisada ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay telefishinkaasi Soomaaliya ayaa u baahan ciidan xoogan oo gacan ku dhigi kara amaanka dalka oo haatan u dayacan faragelin gudaha iyo mid dibadda ahba balse waxaa muhiim ah in la helo siyaasad qaran oo ka tarjumeysa dan ummadeed oo aanan ahayn mid shakhsiyadeed dhinaca kale maxay tahay arinta ugu weyn ee ka sii dari karta halista caabuqa 19 ee ka jirta garoonka diyaaradaha Aden Cade talabixiyaha caafimaadka ee caabuqa 19 ee wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Maxamuud Fuji oo la hadlay wariyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladda dalka gaar ahaan soo laba kacleynta cudurka safmareenka caabuqa 19 oo faraba aan ku haayo gaar ahaan magaalada Muqdisho Dr. Fuji ayaa sheegay in halista xanuunka uu ku sii faafayo dalka oo dhan isla markaasina loo baahan yahay in la qaado tallaabo degdeg ah oo lagu xakameynayo caabuqa 19 sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu jiro shaki laga qabo in dadka soo galaya dalka ay wataan warqado been abuur ah oo muujinaya inuu qofka ka caafimaad qabo caabuqa 19 balse maalmo kooban kadib jirkooda laga helo xanuunka sida uu hadalka u dhigay Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dadkaasi ay cudurka u sii gudbinayaan eheladooda isla markaasina ay sare u sii qaadi karaan kiiska maalinlaha ah ee ay diiwaan gelisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya garoonka diyaaradda waxaa waayihii dambe jiray tuhun la xiriira warqadaha ay wataan dadka ka soo degaya oo muddo kooban kadib xanuunka jirkooda laga helayo waxaa kale uu soo jeediyay in hubin caafimaad la mariyo dadka kala duwan ee soo galaya ee ka imaanaya dalalka uu faraha ba'an ku hayo cudurka caabuqa 19 meelaha laga soo galayo waa in hubin caafimaad la mariyo oo la baaro dhaqaalaha ku baxaya waa in laga qaadaa qofka
muddada xilli horiska cudurka waa in la dejiyaa hotel gaar ah oo lagu hubiyaa halka qofka laga helo caabuq 19 la geeynayo goobaha u gaarka ah in bukaanada loogu daaweeyo ayuu sii raaciyay Dr. Maxamed Maxamuud Fuje walaacan ayaa ku soo beegmaya xilli Soomaaliya oo mar labaad ku soo laba kacleeyay xanuunka caabuq 19 waxaana saameyntiisa laga dareemaya magaalada Muqdisho oo ah meesha ugu dadka badan Soomaaliya isla markaasina dadka si caadi ah u dugaameysanayaan isku dhex juraan iskuuladii ay wali furan yihiin isla markaasina sidaasi ayaa keenaysa in uu cudurka sii faafo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xilli baan mahad salaad oo ku baaqay in laga hortago qorshe ku qarsan shirka farmaajo ku baaqay isla markaasina weerar xun ku qaaday xilli baan mahad salaad oo ka tirsan xisbiga uu hoggaamiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa caro ka muujiyay shirka uu madaxweyne farmaajo isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka saacada kadib markii la iclaamiyay dibadda baxa mucaaradka iyo shir kale oo dhexmaraya Rooble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka qoraalka ka soo baxay Filla Soomaaliya xalay ayaa lagu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa 4 Maars 2022 ka martigelinaya munaasabad lagu dhameystirayo dadaalkii iyo wada hadalkii la xiriiray hirgelintii doorashooyinka dalka ee u dhixiyay dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu yiri qoraalka shirka uu ku baaqay Farmaajo oo aan la ogeyn inay aqbali doonaan Puntland iyo Jubaland ayaa qorshuhu yahay inuu dhaco isla maalinta Khamiista ee 4 Maars oo ay shir kale u ballansan yihiin Rooble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka iyo laba maalin ka hor dibad baxa ay iclaamiyeen mucaaradka taas oo su'aalo badan dhalisay mahadsalaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga ku yiri Farmaajo isagoo ka cararaya mudaharaadka maalinta sabdiga ahi iyo shirka ra'iisul wasaare Rooble iyo midowga musharaxiinta u ballansan yihiin maalinta Khamiista ah ayuu ku baaqay shir degdeg ah in ay isugu yimaadaan dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka maalinta Khamiista ah mahadsalaad ayaa sidaasi darteed soo jeediyay in laga hor dhaco qorshaha shirka uu iclaamiyo Farmaajo lana soo hormariyo dibad baxa mucaaradka ayuu yiri mar hadii rabo Farmaajo inuu isku qaato ciidamada iyo shacabka banaanbaxaya musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha dawlad goboleedyada iyo beesha caalamka haddaba maxaa diidaya annagana inaan soo hormarino mudaharaadka maalinta sabdiga ahi lagana dhigo ayuu yiri maalinta arbacada ahi ama Khamiista ayuu yiri mahadsalaad war saxaafadeed ka soo baxay Filla Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu iclaamiyey shir kale oo ay isugu imaanayaan madaxda dawladda federaalka dawlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir kulanka oo hal maalin soconaya wuxuu ka dhacayaa magaalada Muqdisho sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Filla Soomaaliya dhinaca kale maxkamadda cadaaladda oo warka soo saartay dhageysiga kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ayaa qoraal ay soo saartay ku xaqiijisay inay mar kale dhageysan doonto dacwadda kiiska badda ee dalka Soomaaliya iyo Kenya bisha Maarso oo maalmo qura ay ka dhiman tahay waqtigii loo ballamay qoraal ka soo baxay maxkamadda Hague ayaa lagu sheegay in dhageysiga dacwadda ay bilaaban doonto 9 galabnimo 15 Maars 2022 ayna ka dhici doonto xarunta weyn oo fadhiga u ah maxkamadda ee magaalada Hague ee dalkaasi Netherlands iyada oo la eegayo xaaladda cudurka safmareenka ee caabuq 19 dhageysiga ayaa wuxuu u dhici doonaa qaab online ah qaar ka mid ah xubnaha maxkamadda ayaa dhageysiga uga qayb gali doono xarunta halka qaar kalena ay muuqaal ahaan ku soo gali doonaan ayaa lagu yiri qoraal maxkamadda ICJ ka soo baxday maxkamadda ayaa intaasi ku dartay in wakiilada labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay dhageysiga uga qayb gali karaan hab goobjoog ama muuqaal ahi waxay sidoo kale maxkamaddu sheegtay in diblomaasiyiinta iyo saxufiyiinta ay sidoo kale kala socon karaan dhageysiga kiiska websiteka maxkamadda iyo midka UN Web TV lagu magacaabo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa dhowaan ku gacan seertay codsi ay dawladda Kenya ku doonaysay in mar kale dib loo dhigo dhageysiga kiiska badda Soomaaliya sida ay sheegtay dawladda Soomaaliya dawladda Kenya ayaa dhowaan codsatay in kiiska markii 4 dib loo dhigo iyada oo markaan dood ka dhigatay inay doonayso inuu u dhaco qaab waji ka waji ah intii lagu qaban lahaa hab online ah sida uu sheegay garyaqaanka guud ee dalkaasi Kenya si kastaba ha ahaatee 15 bishaani ayaa loo ballansan yahay maalmo yar ayaa ka dhiman dawladda federaalka Soomaaliyana waa is diyaarisay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay xaaladda cudurka caabuq 19 ee gudaha Soomaaliya
wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa sheegtay in 24 saacee la soo dhaafay laga helay cudurka caabuqa 19,135 ruux. Waxaa cudurka laga helay dad cusub oo tiradooda gaaraysa 135 ruux, kuwaasi oo 71 ka mid yihiin rag, halka 64 kalena ay yihiin dumar. Waxaana tirada guud ee dadka cudurka laga helay soomaaliya oo gaaraysa 7,392 qof. Inta laga warqabo ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka.